waxay tiri nicimo chocolate diyaar ma tahay diyaar ma tahay inaan kula guursado diyaar ba aha adoo diyaar ma tahay diyaar ma u tahay inaan noloshaada intaa ku ekaato adoo diyaar ma u tahay yes ana diyaar ba aha nolosha inta ka dhimina xabsi ku dhamaysto waayo asagu markuu dhaho haye asagu waa diyaartay oo kula yaacaya because arooskaaga hortar anaa maamulaya dhar cadcad baa looga soo qayb gelayaa qabuuraha macalin nuur buu ka dhacaya waxaa ka soo qaliya dad wada dhar cadcad adigu dhar cad baa xiranta asagu dhar cad buu xiran yahay toortaha waa aboosaa dee waa amuudda moogta waa dhimatay iyo asagii kula qalfoofo dhinac ku dhinac yaali iyo anigoo saana ballan nigo ah in dad qurmuunays arko saasaa la isku rifayaa waan ku yiri yaa qabuurahana ka dhigaya arooskiina yalleya ree akhraad baa idin dhaantaynaya soo soco waxay tiri nicimo chocolate diyaar ma tahay diyaar ma tahay inaan kula guursado diyaar ba aha adoo diyaar ma tahay diyaar ma u tahay inaan noloshaada intaa ku ekaato adoo diyaar ma u tahay yes ana diyaar ba aha nolosha inta ka dhimina xabsi ku dhamaysto waayo asagu markuu dhaho haye asagu waa diyaartay oo kula yaacaya because arooskaaga hortar anaa maamulaya dhar cadcad baa looga soo qayb gelayaa qabuuraha macalin nuur buu ka dhacaya waxaa ka soo qaliya dad wada dhar cadcad adigu dhar cad baa xiranta asagu dhar cad buu xiran yahay toortaha waa aboosaa dee waa amuudda moogta waa dhimatay iyo asagii kula qalfoofo dhinac ku dhinac yaali iyo anigoo saana ballan nigo ah in dad qurmuunays arko saasaa la isku rifayaa waan ku yiri yaa qabuurahana ka dhigaya arooskiina yalleya ree akhraad baa idin dhaantaynaya soo soco.